السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل تونا على سنة وضياء الميل كسود الدنيا نجلس عطان وهذه نمت لدى بشه مين أي سكر يسوه سنة لا بد يكون قد بدأت برامج كنا كم قل دون تان نوحة كم بدأ قدومي هي قبل كاسيتي دجان كسومالي ده هدل كيتوبيا أو يسعى سلي كديمر كوشيجين وحسوق بان كسعدو قبل كيسه ودرس لا دجان كعنفرتا etoobiya oo taageertay qorshe culus oo uu watay madaxweynihii horee koonfur galbeed shariif xasan sheekh aadan iyo madaxweyne lafta gareeno afka furtay iyo wararkii ugu dambeeyey ee go-aanka madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ku magacaabayo ra-iisal wasaaraha cusub iyo guud ahaanba ra-isal wasaaraha cusub cidda la filayo in loo magacaabo ayaan eegeynaa qodobadaas iyo qodobo kaleo faahfaahsan ay ad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibeyaal soo dhawaada

waxaa wararkii halkaasi <muchas> ugu dambeeyay ee naga soo gaadhaya ay sheegayaan in guddoomiyihii gobolkaasi city oo lagu magacaabo maxamed maxamuud xaddi uu is-casilay islamarkaana uu sheegay guud ahaanba in gobolkiisa uu wajahayo xaalad adag islamarkaana waxa suuq ubaan oo kaga yimid dhankaasi canfarta uu xilligan la yeldaran yahay deegaanka dad farabadanna ay ku dhinteen gobolkaasi iscasilada gudoomiyaha gobolka city ayaa timid kadib markii lasoo sheegay in halkaasi ay qabsadeen kooxa kamid ah maleeshiyada canfarta oo duulaan kuso markanala wareegeen magaalooyin kamida egankaasgrabauiumaagomaliawax badan kasoo jawaaba ka abamaaayadooaogaa in madaxwenaha deegaanka canfarta u gaaay magaalada jigjiga mrkanakaaul kumaymadmutamoad umrsgaa

waxaana canfarta gacanta ugu jira meelo kamida deegaanka soomaalida oo ay horay u qabsadeen balse waxaa laba guddi oo labada dhinac laga soo kala magacaabay ay xilligan ku howlan yihiin in ay soo afjaraan colaadaasi islamarkaana ay soo indhindheyaan xaalada iyo guud ahaan dhibaatada halkaasi ka jirta walow deegaanka soomaalidu uu gaabsanayo aanu doonaynin in uu xaaladaasi si hordhaca uga hadlo balse waxaa muuqata in deegaanka canfartu aanay marnaba ka xishoonin waanwaantiiyo welibawadahadalk laga dhexwaday labadaasi deegaan ee la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo oo nabad lagu dhexdhigo waxaana maleeshiyada canfartu ay mar walba ooda usoo talowdaa deegaanka soomaalida halkaasina ay dad soomaaliyeed oo halkaasi ku dhaqan ay ku laayaan gudoomiyaha gobolka city masraxadi ayaa sheegay in guud ahaanba gobolkaasi city uu wajahayo xilligan xaalad adag islamarkaana dad fara badan oo halkaasi ku dhaqnaa ay xasuuqeen canfartu deegaanka soomaalidana aanu tallaabo rasmi a ka qaadin sababahaasi darteedna uu xilka isaga casilay ma jirto wax war oo kasoo baxay ilaayo hadda deegaanka soomaalida oo la daalaa dhacayo abaaro iyo waliba sicirbarar xooggan oo fara ba-an ku hayaa deegaankaasi soomaalida iyadoo kulamo kala duwan oo magaalada jigjigah ka socday baryahanbaa diirada lagu saarayay secir bararkaasi iyo waliba kororka miciishada oo halkii ugu sarraysa gaadhay iyadooo xukuumadda deegaankuna ay sheegtay inay tallaabooyin iyo weliba dhaqdhaaq xooggan samayn doonto si looga hortago islamarkaana wax looga qabto kororkaasi miciishada ku yimidislamarkaana khatar badan ku haya dad fara badan oo deegaanka soomaalida ku dhaqan waxaana xukuumadda deegaanku ay sheegtay inay tabarteeda isugu geyn doonto dhankaasi la dagaalanka korarkaasi miciishada iyo weliba sicirbararkaasi xooggan balse waxaa jirtaa meelo kamida deegaanka soomaalida oo gobolkaasi city uu kamid yahay oo weli ay ka jiraan amni darro xoogan sida uu xaqiijiyay guddoomiyihii gobolkaasi oo is casilay haatan anigno koonfur galbeed kursiga ugu weyn koonfur galbeed oo ah madaxweynaha maamulkaasi ayaa waxaa loogu jira orolo xoogan iyadoo wax yaray ka hadsan yihiin doorashada kursigaasi sarif xasan sheekhaadan ayaa xusulduub weyn ugu jira inuu dib ugu soo noqdo islamarkaana uu mar kale xukunka koonfur galbeed u ku soo laabtorf xasan shehaadan ayaa orolo baaxadu weyn waxa uu ka wada magaalada muqdishoanwaxauu kulamo gaargaar ah la leeyahay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada kasoo jeeda koonfur galbeed shariif xasan ayaa ololo weyn waxaa uu ka wadaa magaalada muqdisho waxaana loo saadaalinaya inuu mar kale ku noqon karayo xukunka koonfur galbeed shalay oo xad ahayd waxa uu kulan la yeeshay magaalada muqdisho ka dhacay safiirka ethoobiya u fadhiya soomaaliya danjire cabdifatax cabdulaahi xasan iyo shariif xasan sheekh aaden ayaa halkaasi ku kulmay qorshaha ugu weyn ee shariifku uu damacsan yahay ee kulankaasi uu ka lahaa ayaa ah in etoobiya ay taageerto dib u soo noqoshada shariif xasan sheekh aaden ee xukunkaasi koonfur galbeed waxaana wararku ay sheegayaan in dowladda etoobiya ay taageero weyn u muujinayso in shariif xasan uu dib ugu noqdo koonfur galbeed islamarkaana halkaasi uu mar kale madaxweyne ka noqdo balse dowladda etoobiya lama oga qorshahaasi iyo weliba qaabka ay doonayso inay dib uga celiso madaxweyne shariif xasan sheekh aaden oo ay soo wada shaqeynayeen muddo dheer islamarkaan ahaa madaxweynihii ugu horeeyey ee koonfur galbeed sidoo kale kulamadaasi iyo weliba ololahaasi xoogga badan ee wada madaxweyne shariif xasan sheekh aaden ayaa waxaa ay kusoo beegmaysaa xilli uu ka harsan yahay muddaxileedka madaxweyne lafta galeen wax ka yar bimarladoon ooilabto doorasada maamulkaaskoonfur galeed ooxiligan olol baaxad weyn laga wado magaalooyinka baydhabo iyo weliba muqdishoaad logu sadaalilamarkan dad farabadan ay xiligan taageerwenmujidib gndomaamulkaasi madaxwenii hor koofurgalbeed arf xaan sheaadan oo si awafaqsann datuurkamarkii hore sida a war كون فرق لغاية أبو أبوحده إنه قف عليه أو حسب أو هالكاسية تجوا بس وح يعني المهمة دكتور يعني ودايته اسمار كان عادتك كون فرق البلد حلقا أو حسب دوبيان أنا أدو دونيان إنه استفاد الكردة كون فرق البلد سده uu isbeddelka ugu dhacay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya oo weyimid madaxweyne cusube islamarkaana la doortay xasan sheekh maxamuud iyadoo lagu tirinayo in madaxweynaha koonfur galbeed uu gacansaar dhow la lahaa madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo islamarkaana xilligan loo saadaalinayo inuu halkaasi isaga bixi doono

gareen kursigiisu uu qarka saaran yahy haatan aaneegno villa soomaaliya oo uu ka jiro mashhuul xoog badan oo loogu jiro soo magacaabista ra-isal wasaaraha cusub ee soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa wadah wada tashiyo iyo weliba dhaqdhaqaaqyo xooggan oou doonayo inuu kusoo magacaabo ra-yisal wasaare cusub oo soomaaliya ay yeelato madaxweyne xasan sheekh ayaa kulamo la qaadanaya madaxda dowlad goboleedyada odayaal aqoon-yahano iyo weliba siyaasiyiin si uu usoo magacaabo ra-iisal wasaaraha cusub ee soomaaliya ilo xilkas <muchos> ah ayaa inoo sheegaya in madaxweyne xasan sheekh uu diiradda saarayo ciddaa ay isla shaqayn karaan isla markaana ay isfahmi karaan oo xukunka dalka aanay isku qabsan doonin balse waxa uu ka talagelinayaa madaxweyneyaasha puntland iyo jubbaland siciid deni ayaa usoo bandhigay madaxweyne xasan sheekh laba siyaasi oo u wato inuu ka dhigo ra-isal wasaaraha soomaaliya walow aan la ogeyn inuu qaadan doono waxaa dhanka kale jira in mar hore ay muqdisho soo galeen saaxiibada madaxweyne xasan sheekh ee kasoo jeeda beelaha daarood qaarkoodna u madaxweynaha dejiyey hoteelo aada loo ilaaliyo dad xoogaal ah ayaa sheegaya in madaxweynaha uu marwalba door bidayo shaqsi ay isfahmi karaan oo ay isla shaqayn karaan halkii doonaba ha ka imaadee balse laga talagelinayo islamarkaana wax laga weydiinayo labada madaxweyne ee xilligan dhanka for point v-ka iskaleh kursigaasi ee puntland iyo jubbaland hyaaaataenagla socotoa